بسم الله الرحمن الرحيم وحلتي ساكا أرنتي أنو إنت بلان كدودني وميساك يدرهيد وكو صاب سنيد دودي كدعي بارلمان كإنجريسكا مركي دول باينو كرغني وسيها بدن كدودين سيالة بدن لوديقي وحنكو سو أرورينا قضبال سو صعدة قرن كسو ماريلان وحو مهاد نقيا بارلمان كدلك إنجريسكا UK isagoo uga mahadcelinaya doodii ku saabsanayd qadiyadda madaxbannaanida Soomaali Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay guriga baarlamaankooda ku qabteen oo ku jirtay ajandaha baarlamaanka markii ugu horeeyay si waafi ah oo run ah oo xaqiiqo ah xogaan ay ugu warameen caalamkana ay u muujiyeen dadka UK-na ay u muujiyeen waxaan si gaar ah ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii sida weyn u taageeray qadiyada Soomaaliland ee sida hoggaamimada uga waramay soona jeediyay inay waajib muqaddas ku tahay caalamkaba in la aqoonsado Soomaaliland sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii golaha keenay dooda aqoonsiga Soomaaliland iyo xildhibaankii hoggaaminayay arrinta ee soo abaabulay Honorable Gavin Williamson. Qaranahan Soomaaliland waxa uu mahadnaqaysaa dhammaan jaaliyadaha Soomaaliland ee qurba jooga ama meel ay joogaan iyo dal kasta ay joogaanba waxaan si gaar ah ugu mahadnaqaynaa jaaliyada reer UK oo muujiyay dadaal dheeraad ah oo arrintaasi dheeraad ah xil iska saaray oo uga soo shaqeeyay aad iyo aad buu shacabiga Soomaaliland iyo xukuumaddu waa idinku mahadnaqayaa. Waxaa loo mahadnaqayaa inu qaran ahaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan ciid kasta oo Soomaaliland u geysatay taageero siyaasadeed oo qadiyadooda taageeraysa tu dhaqaale iyo tu aqooneedba. Dowladda Soomaaliland iyo shacabigeedu waxay ka midaysan yihiin inay wax walba u huraan madax bannaanida iyo aqoonsiga helidiisa qarankooda waddo kasta ay u marayaan iyo culays kasta ay ku kacayso. Golaha xukuumaddu wuxuu go'aamiyey in shacabiga Soomaaliland dibadba ay sameeyaan arch ama codsi ay u dirayaan hay-adaha caalamka ay kow ka tahay jamciyadda qurubaha ka dhexaysa gaar ahaan golaheeda ammaanka golaha African Union-ka ama Afrika ay ku kulanto ee AU-da loo yaqaano Arab League jamciyadda carabta ka dhexaysa iyo ururo kale ee caalamiga danaha ka taliya in 1 million oo reer Soomaaliland ay saxiixooda soo dhammaystiraan deetana abiilka aqoonsiga Soomaaliland loo gudbiyey hay-adaha caalamiga ee kow ka tahay jamciyadda qurumaha ka dhexaysa African Union ama midiga Afrika iyo Arab League iyo hay-adaha kale ee aan looga maarmin arrinta wax khatar ku leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabiga Soomaaliland ee dalka joogay ee sida weyn dareenkooda ula qaybsaday baarlamaankii doodii ka socotay iyo jaaliyadii reer Soomaaliland ee reer England reer UK ee hawsha ka soo qayb galay. Golo wuxuu hambalyeynayaa dhammaan ciddii ka qayb qaatay hawsha. Golo wuxuu ku booriyaa shacabiga Soomaaliland dhammaantii inuu u guntado hawl kasta ay ku qaadanayso, waqti kasta ay ku qaadanayso, culays kasta ay keenayso inay u midoobaan oo u guntadaan in ay hubiyaan oo xaqiijiyaan qadiyadda madaxbannaanida Soomaaliland. Qodobka noogu dambeeya waxa weeye waxaan uga digaynaa dowladda Muqdisho oo hadda bilowday weerar qaawan oo ay ku qaadaan baarlamaanka xubnihii baarlamaanka hawsha galay iyo golayaasha caalamka aba inay ka dagaal galaan inay meel marto qadiyadda Soomaaliland. Waxaan u sheegaynaa dowladda Muqdisho dadka waxaa ka talinaya waxaasi waxay sii kordhinayaan waa nacayb
kala fogaansho iyo colaad dheeraato oo aad ku dhex beeraysaan Soomaalida gudaheeda iyo cadaawad fogaato oo ubadkeena soo socda ay u sii taagnaato inaanay caqledahay Soomaalida ma aha mid ay cid ku qasbi karto madax banaanideeda iyo go'aankeeda iyo masiirkeeda horay ugu muus naf iyo maalba haddana oo diyaar aad iyo aad baa mahadsantahay.